الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه وسلم. لليال وشيدين كواوي اللي تشيدين بيش رمضان صوم كده وحكم له تدك مسلمين تاكبل شاهان يكم اجتماعهان إن اسبد البلارين وكبعه إن المقران وما بقن كيدو يسبدلو بقن كيدو بلشو لنا عواناك سنوو بقاقو وهو شيدا أدوين والله سبحانه وتعالى وقل لي شيدا انت بشهر رمضان صوم كيدا ونوشدي وحين وصلنا هاي بشهر رمضان مكي صوم قشو وحصوبها على مربضا يمو قال له أدو قرح بضن ومجتمعي ويولاني مقالبة وحكمة تدكي إن يستريميان وتدكي قناع سطبها يدكي ملشو ده هايستي يدكي مالقبنك ها هايستي مالذ وطاب وحي إلهي وسيي مع معانا كالدوانا وحوي صبح يقلب يهبين معيدة كالدوانا عمتدا هايستي اللي هي بها دي عن صوم كل واجب الله هين إن أنا ولي ودقاش دريمين ويمحو دريمية وحال يا الله إلهي أفضل دي وحي قاش ببيني أولي بنا نوع غنوع إلهي مكو تشي دي صومك وحكو خصبية إنو قاش ببدرما وددميو من سلف كي كمدة أيا وحا اللي ودي اللي مشروع الصيام صومك محلو كذي تبعنا وحول اللي يتذوق الغني طعم الجوع فلا ينسى الجائع محلو كذي سيء أبدا بميو كل أبنى قاتشة سيدو أبدا الله مكو قاتشة أبدا بميو نوحو دريمي دبلن يدول الذي سقاتشة حنو كدون وحيو الله صوما وقاتشها صوم كل يدابية ولبنا أي أم يرتاحي إنه يسوي كل ولا يتلو أفرد مهليسة عشان مهلي دونتا سحور مهليسة وكسي والولي والله يا أبو أحكو فلا إما نهلي الله يا أبو حاب ما لو نيسا مالك المجتمع إبن مانتي كي مسؤول كاها يكي مالقبان كاها يكي أقويهن كاها يكي هالدور كاها يكي مسكين كاها لما انتو قاتشرا اسكسيا ويوضا دريميا مرنا عمتدا ايكودا تشوك سنويا مرنا عمتدا ورب العبيا وتكين ايسا درين كيسو الدمقاشرا ويسو محريسا شدوين البلد وتكين تاي بش رمضان ديغ بيروين البلد النبي عليه الصلاة والسلام افضل الصدقة الصدقة في رمضان صدق الله بحي وحول خير بدن صدق بشهر رمضان لبحيه وهي دبرا وأول بدر فيسنا بشهر الظروف تودو سياد كانيسا بل نبي عليه الصلاة والسلام يبقى أنا سبن مالك وكتل مامي صحابتنا وكتل مامي كان أجود الناس بدك كوديك سيسبوها نبي عليه الصلاة والسلام أياها بنا السجارة وحل وسيت المامي وكان أجود ما يكون في رمضان وحونا أود أقبل النبي عليه الصلاة والسلام إسابة صنة قولنا بديغسية أيها دنا أبسي ديغسي سنة وأود أقبلنا النبي عليه الصلاة والسلام بشهر رمضان إذن ومعنى وين أبو شهر الأحذية كان مقريس واتكين إساقف كان مسلم كاء إنه أفري ولا الذي إساء أنا هيسن أفرك أنا هيسن أترك وين لا شيء إلا نوجو بابي من فطر صائما فله مثل أجره غير أنه لا ينقص من أجر الصائم شيء قف كافر يقف صوما وحن الله وجهه بردية ما حبت سامبوسة يقولون ما أين بردية الله وجهه وحلي النبي عليه الصلاة والسلام أتركي وحيي كاوح بحيي يكاسو كالوح لسيي
qof soobana ajarkiibaa la siinayaa iyadoo kii wax la siiyey ajarkiisa waxba laga nuqsaamine. Kii miskiinka haye la afuriyey ajarkiisa waa leeyi, kii wax afuriyey ajarka soomkiisana waa helaya. Ajar lamiba qof soomanna alla subxaanahu watacaala waa siinaya. Maxaad u malaynaysaa laba, maxaad u malaynaysaa saddex, maxaad u malaynaysaa toban inuu afuriyo? Qodobka labaad ee ka bulsho ahaan bisha ramadaan looga faa'iidaysanaya looga gol leeyahay waa aliltiqaa bijamaacati lmuslimiin, muslimiintu inay jamac ahaan u kulmaan. Salaadihii shantahabay ku kulmayaan, taraawiixdiibay ku kulmayaan, qur-aankiibay ku kulmayaan, ictikaafkiibay isdhexgelayaan oo isugu imanayaan oo ay ku kulmayaan, iyo mawaaqif badan oo kala duwan ayay ku midoobayaan oo ku kulmayaan. Taasina waa ujeeddo weyn oo lagu xaqiijinayo isdhexgalka bulshada, lagu xaqiijinayo attafaacul alijtimaaci. Waxaa ka mida tanmiyatu rawaabit alulfa, dadkii kala fogaa, dadkii la kala qoqoday, dadkii kala duwanaa, dadkii kala qabaa-isha ahaa, in waxa weeye hal meel ay isugu wada imanayaan oo waxa weeye ulfo iyo walaaltinimo iyo iskaashi iyo jacayl iyo jiwaar iyo macaanin lamida ay waxa weeye ka dhex dhalanayso. Waxaa ka mid ah madaahirta muuqanaysa xusnul mucaashara, sida loo macaamilaya marka la isdhexgalay inay wanaagsanaato, oo dadka muslimiinta waxaa loo jideeyey bisha ramadaan sooman haddii mid la dhibaateeyo ama laaf lagaadeeyo ama wax la yeelo ama la jeedo inuu yidhaahdo inni imruun saa'im, anigu waa soomana, ila isu dulqaato, ila iscafiyo, ila isa saamaxo, iyo macaanida lamidka bulsha ay u baahan tahay baa kobcaya. Waxaa kobcaya marka mujtamaca in badan oo ka mid a ama badankiisu xagga khayrka uu soo jeesto, waxaa yaraanaya jaraa'imtii, waxaa yaraanaya dunuubtii, waxaa yaraanaya falal dembiyadii nabadgelyada waxyeelayay, wax badan baa yaraanaya. Jaraa'imtii iyo dunuubtii iyo macaasidii iyo masaa'ibtii iyo shuruubtii dhacaysay ayaa aad iyo aad u yaraanaysa, waayo mujtamacii in badan oo ka midi xagga khayrka ayuu jeestay. Dadkuna waa inba ku garaadle markay dadku xagga wanaagga iyo khayrka u wada dhaqaaqaan, ayaa in badana wax kale ku fooganaya iyaguna soo jeesanayaan. In badana waynu aragnay waxa weeye meelo badan baa soo xidhma, dad badan baa masaajidada soo buux dhaafiya, kabadhagii qaadka in badan oo ka mid a soo xidhmaya, waxaa laysugu imanaya masjidka, laysugu imanaya afwaadu taa'ibiin talxaqu bilmasjid, fawjaj iyo kooxo kala dambeeya oo alle subxaanahu watacaala usoo noqonaya ayaa iska soo dabadhacaya masjidka soo gelaya. Wixii ay ku fooganaayeen ee xumaanana hakin ayuu joojinaya. Taana waxaa ka dhalanaya mujtamaca nabadgelyadiisu in ay kor noqoto oo waxa weeye ay xoogowdo ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. Macaanida waxaa ka mid a nashru alcadli walmusaawaa, bisha ramadaan soomkeedu wuxuu bulshada ku faafinayaa inay cadaalad isu sameeyaan, sinaan ay xuquuqda wadaagayaan, inay dhexdooda ku faafto ayaa waxa weeye ka dhalanaysa. Oo marka gaajo la wada dareemo oo waxa weeye kii ladhnaa iyo kii aan ladhnaynba ay gaajo dareemaan, dareenkaasaa waxa uu ku dhalinaya kuwii wax haystay inay dadku gaajada ka wada baxaan, oo kii ladhnaa uu yidhaahdo sida aniguba aanan gaajada u jeclayn ayaanan walaaladayda muslimiinta ana aanan ula jeclayn xanuunka gaajada aanan ula jeclayn oo ula dareen qaadanaya. Walidaalik baa bacdu salaf waxay yidhaahdeen bishan
magaceedu waa shahru lmusaawaa, waa bisha wax wadaaga, wax wada qaybsiga, isu damqashada. Magacaasa u bixiyeen oo ninkii xabad rodhiya haystay uu la kala goosanayo afurkii walaalkiisa muslimka ah, si uu isaguna jabkaas gaajada isaga biiyo, walaalkiina jabka kale uu gaajada isaga biiyo. Wuxuu dareemayaa walaalkiisa muslimka inuu xaq u leeyahay nolosha uu ku nool yahay inuu la wadaago waxa Alle subxaanahu wa tacaala uu siiyey inuu la wadaago. Waa ta keentay waxbixinta bishan ajar badan iyo khayr badan in loo sheego. Waxaa ka mid ah riqatu lmashaacir, qofka muslimka dareenkiisu inuu dabacsan yahay, raxmadiisu inay badan tahay, khayrka inuu dadka la jecel yahay. Sidaa awgeed baa dad badan khayrka isku buugaabinaya, dad badani istusaalaynayaan, dad badani khayrka iyo wanaagga isla wadaagayaan, furasta iyo jaanisyada laysu sheegayaa, wacdigii baa badanaya, waanadii baa badanaysa, cilmigii sharciga ah faafintiisaa badanaysa, axkaamtii soomka fataawihii, dad badan baa isu taagaya oo u heellan oo waxa weeye ka shaqaynaya sidii loo haqabtiri lahaa baahida diineed. Dhinaca kale, dad baa iyaguna u taagan hawlihii bulshada oo u damqanaya bulshada, oo markay wixii ay hayeen bixiyeen, haddana u taagan xaafadaha iyo masaajidada iyo meelaha dadku isugu imanayaan inay dadka wax uga ururiyaan. Baryihii bulshada la mid ah inay isu taagaan, khayrka inay isu taagaan, si kii ladmaanaya wax uga soo qaadaan, kii jilicsanaana ay u gaadhsiiyaan. Dibad iyo gudaba meelay joogaanba dadkaas waxaan leenahay Alle subxaanahu wa tacaala hadduu cilmi faafinayo iyo haddii uu khayr faafinayo iyo haddii uu waxtar ka shaqaynayo iyo hadduu isagu bixinayaba, in Alle subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka ugu daro. Maxay taasi ku imanaysaa? Waxay ku imanaysaa bishana waxay keensanaysaa ziyaadatu lxub waraxma wariqatu lmashaaciri bayna almuslimiin fi hada lmowsim alcadiim, inay kobocdo oo ay weynaato oo ay fiddo oo ay muuqato isu damqashada iyo isu naxariisashada waxa weeye dadka muslimiinta ah dhexdooda waxa weeye dhex imanaysa. Waxaa ka mid a oo bulshada ka dhex muuqanaya assuluuku alxasan, markay dadku wada sooman yihiin afkooday ilaashanayaan, xantii baa yaraanaysa, caydii iyo aflagaadadii baa yaraanaysa. Dadku waxay ku hawlan yihiin, waay ku mashquulsan yihiin wixii Alle subxaanahu wa tacaala u dhaweynaya. Mid ka mid a hadduu u bayro waa la toosinayaa, war miyaadan soomanayn, war waanu soomannay ha naga dambaajin. Alamru bilmacruuf wannahyu can lmunkar ayaa waxa weeye muuqanaya oo soo ifbaxaya. Waxaa kobcaya siyaanatu lmujtamac min ashuruuri walmafaasid, mujtamaca in laga ilaaliyo sharka iyo fasaadka in laga ilaaliyo ayaa waxa weeye sii kobcaysa. Waxaa kobcaya oo iyaduna xoogoobaysa alcalaaqaatu lijtimaaciya, xidhiirka waxa weeye bulshada ka dhexaysa ayaa iyaduna kobcaysa. Oo muslimiintii waxaa imanaysa inay iskaashadaan, inay wada xidhiidhaan, inay khayrka ku kulmaan, inay wanaag isku bartaan ayaa iyaduna waxa weeye imanaysa. Waxaa kobcaya ruuxu takaafuli waliithaar, in layska faalo qaato, qofku waxa uu hayo walaaladii inuu u doorbido. Wayuthiruuna calaa anfusihim walow kaana bihim khasaasa, waxay u doorbidayaan walaaladood walow kaana bihim khasaasa, gaajada ha ku sugnaato. Waxay u dagaalayaan walaaladooda muslimiinta ah ayay waxa weeye u dagaalayaan oo ay garab istaagayaan. Walaalayaal, ma soo koobi karno bisha Ramadaan macnayaasha iyo xikmadaha ku duugan ee waxa weeye mujtamaca muslimka ah ama mujtamaca muslimka meel ku wada nool, magaalo ku wada nool, dowlad ku wada nool, waxa weeye faa'iidooyinka
وحقيقينه بشر رمضان أو حقيقينه وحل سوكو بكرمه هدي أي تاهي بقالة هدي أي تاهي مبدليه هدي أي تاهي حديد يسكو حبان هدي أي تاهي مدلنه هدي أي تاهي إسكاشي يوحور قبسي يسو نحريسشو يمعاني ولمتكا واتيلهي وغتشي بشر رمضان سوكيه وانا تلينا ودونا يو إنه كدة قال إن شاء الله تعالى إنه نحقيش إنه انتم حلقت كريسوي من أمه. أستودعكم الله والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. رمضان مبارك. شركة إسكارتين تعسري قاية تلسهم وحاكود يارسي أديك فايبر أوبتيك أديك دي سكل الدوان سيدا فايبر تو دي اير وفايبر كقريها فايبر كقناعسيك كورا حيسو انترنت حوارة سرالي وليسكو عالين كرو كسو دلبو 1-2-1 أما كالي حرومة كوكو دوية شركة تلسهم ساعدوك هشو أديك فايبر أوبتيكا.